magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaa si habsami leh kaga soconaya tartanka horumarinta halabuurka dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir tartankan oo ay ka qayb galayaan 20 degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxa soo qabanqaabiyay maamulka dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo hoggaaminayo gudoomiyaha dhalinyarada ee Cabdikaafi ee Makaraan tartankan ayaa waxa looga gol leeyahay isdhexgalka dhalinyarada iyo in dhalinyaradu ay soo bandhigaan halabuurkooda iyo xuska maalmaha xurriyadda oo caawaba ka bilaabanaysa 26 June. tartankii maanta waxaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaana ka soo qayb galay ilaa 6 degmo kuwaasi oo kala ah Shibis, Kaaraan, Yaqshid, Hilwaa, Daarisalaam iyo sidoo kale Gubadley. degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Yaqshid ayaa ku soo kala baxay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyadoo kaalinta koowaad ay ku soo baxday degmada Kaaraan. waxaa dhalinyaradu ay ku tartamayeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka sida shiribka, wilsiqada iyo sidoo kale ciyaaraha kale ee quseeya arrimaha dhaqanka hidaha iyo sidoo kale halabuurka dhalinyarada. waxaa ugu horreeyay Daarusalaam, waxay aruursatay dhibcooyinka, waxay noqdeen Daarusalaam 38 dhibcood. qaybta labaad markaan u gudubno inta ku xigtay degmada Yaqshid ayadana waxay aruursatay 46 dhibcood. waxaa inoogu xigtay degmada Kaaraan ayadana waxay aruursatay dhibcooyinka 52 dhibcood. kaalinta koowaad waxaa inoo gashay Kaaraan, kaalinta labaadna waxaa inoo gashay degmada Yaqshid oon kala haran. ma kala haraan, waxaan ku talagalnay mar kastaba degmooyinka inay 2 degmo ay ka soo baxdo. degmooyinka 4-5 ka qaatay, degmooyinka 4-5 ka qaatay aan ka soo qayb galin Gubadley, Shibis iyo Hurwaa oo tartankii ka baaqday sanadka dambe ay kasoo qayb gali doonaan insha Allah, hadoo Alla yiraahdo insha Allahu. markii tartanka uu soo hidlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha xasilinta gobolka Banaadir. taliyaha xasilinta oo hadalka qaatay ayaa waxa uu bogaadiyey tartankan sida habsamida leh kaga soconaya degmooyinka gobolka Banaadir oo dhalinyaradu ay ku tartamayaan halabuurkooda dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. waxaan waxa ku tilmaamaynaa wax aad iyo aad u qurux badan oo caawa meeshaan ka dhacay munaasabadahan isasaaran oo 26-kii u dambeysa kana uu yahay bandhig faneedkan xiritaankiisii oo tartanka ah munaasabadiisi soo horeyso. waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oon idinla qayb qaadanaynaa guusha aad heerkaanaano aad gaarteen ood caawa dhibcaha ku heshee. waxaan leeyahay marka hore hambalyo waana mahadsantihiin. marka xiga cid kasta ahi waxay leedahay hibo faneed, hibo suugaaneed, hibo dhaqan. waxaana rabaa dadkii waxtarka u lahay bulshada way ku dhex jiraan, waxay u baahan tahay in laga soo saaro mudana si gaar ah Cabdifitaax Maxamuud Makaraan. waxaan leeyahay bulshada sida aad uga soo dhex saarta waa ku mahadsan tahay, waana kuu sii dhiman tahay. ciyaalka dadka dhiba hibo faneed ay leeyihiin aan ahayn kuwaas, laakiin kasoo saariday u baahan yihiin. marka waxaan leenahay kasoo saaritaanka aad bulshada inta dhex gashay aad kasoo saartay waa ku mahadsan tahay. intaas kadib cid kastaa ahe waxay la timaadaa goob kasta aqoonteeda, waxay ku abaalmarin ku heshaa, waxay ku guulaysataa kii cilmi leh, kii caaqila, kii
أيو كسبوا وعيليهين تحنا عمل أي فن كذا كسوق جذب سدان وعن لنا يقولها أبوانا دون آدي آدي هم هتسيهين أي واتنبر هذا يقال رتي لباتن كدك مهين البرامج قاس كأبته وعنا تصور مرة وعنا أود ميهين أنا قبعد علينا هنا وعن لنا يا أنت أسكدب ورعد كسوي هباد لا هذا هاي لا إمات هبا هذا أيضاً رجع هاي أنفر هاي أن توجا هاي لا إمات أنت أسوي هبا كمد ماي أيها بالشدة نفك كوا هبا لا ميرا وعن لنا يمرك وعما بالشدة نفك كوا هين هبا فنات يا هبا نور خصنا لوب غيره هبا إليين ثالث تيجا هذا لا إمات مناسبة هذا أنا وكلا لا إمات هل هو قتيل قليل هل هو قدري هل هو شغاله هل هو وجد واحد هاي هذا كنا كسرنا قبل بالشركة sidoo kale waxa hadalka qaatay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdi Kaadir Bakaran kaasi oo sheegay in tartankan uu yahay mid muhiim u ah dhalinyarada isla markaana loogu talagalay in lagu baamuso baadlaha xurriyadda isla markaana degmada kaalinta kubad gasha lagu abaalmarin doono xafladda munaasabada kooda luuyo ee ku beegan markii gobolada koonfurada ay ka fududeen gumeystii talyaaniga ay nabidoobeen wuqooyi iyo koonfur tartanka alaabuurka hidaha Soomaaliyeed iyo dhaqanka oo loogu talagalay in dhalinyarada degmooyinka lagu tartansiiyo si loo helo dhalinyaro maskax fiican alaabuur leh ornaanti aan dhihi karno hibooyinka Ilaahay siiyay soo bandhigaan waxaa maanta tartamaya degmooyinka qaybta bari oo ku kooban lix degmo saddex degmo ornaanti 4-5 looga qaaday oo aan soo xaadirin iyo saddex degmo oo tartantay sidaa tan oo tartantay ayaa waxa ku guuleysatay degmada Kaaraan konton iyo laba dibcood degmada Yarshid oo ay ka dhaafartan iyo sideed dibcood ornaati sidoo ku degan oo sheegan degmada Daarussalaam wasadan sideed keentay marka waxa ogaanay runaantii barnaamijyada istaxgalka dhalinyarada inay qayb ka tahay si markaas qaayo dhalinyarada firfircoon oo u diyaarsan dalka iyo dadka laantii بدأ دعنا ده إبراهيمش هو عقلنا نقيب كنا كارو. إبراهيمش كان هو إبراهيمش معلم أوريه دار أقول ترى قبل إن لقوه إنهيو سي نلير هذا. أقول ترى يمان وحياه هذا كمان عياو تيو. لحدن إيه أفر قردي لحدن أفر قردي كسوه ريتي. ما أنت أوريه ده كان كسوه قال قول لحدن كي. مركا هذا هو فحصنا هاي. وعنو ما هذا بدنا بدوبيا دكمدة كارات. إمام الكيس بناتو نصفه دوي. kulan kaan ee ka dhaca ku qabsooma degmada Kaaraan naanti noqfade waxaana ka dib oo maasantahay adiga iyo tiimkaaga waa kaga baad qadiyeena gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo degmadiisu ay marti gelisay tartankii maanta ayaa ninkiisa ka hadlay munaasabada afmeerka ee tartanka ee degmooyinka ee lixda degmo ee maanta tartanka ka qayb galay caawa leh 20 joog dabaal degmada leh 20 joog waay waxaa koray galabta tartan waxa soo aday qaybta bari waxa ku guuleystay tartanka dhalinyarada degmada Kaaraan Ambaliyo dhalinyaradii dowladus iyo shaqo wanaagsan oo tusay galabta waa wax lagu farxi karo waa maasiyiin leh la waatay duu ciyaarta aanu bilaabaneyso caawo waa damaashad waayay hadda waxaan soo xirray oo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhamaan maalaha halka fadhida waxaan soo xirnay ciyaartii galabta si nabad ku soo dhamaatay wiishini waxay raacday dhalinyarada ee Kaaraan ee raacday waxaan noo socdaa dabaal degi kale oo dhamaan wadanka Soomaaliya oo dabaal kasta ka socdo kaas waxaan noo soconaa ilaa waqtigiisa laga gaaro waa maasatiin xafladii iyo damaashaadkii iyo qodbadii waa loo dhiban yihiin kaliya hadda waxa waa ciyaartii galabta socota si nabad ku soo dhamaatay Kaaraan ay guusha qaaday inta way inta kale waa noo dabaysa shalay oo tartanka soo bilowday ayaa waxaa soo baxay degmooyinka wadajir iyo dalkeenley kuwaasi oo u soo gudbay wareega labaad halka maanta ay soo baxeen degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshiid kuwaasi oo iyana u soo gudbay wareega labaad maalinta barita iyana waxaa tartami doona ilaa dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir Zakariya Ahmed Wuse TV-ga Shabeelle Bordeaux